بسم الله الرحمن الرحيم ريبودكا مقالات لندن هيترو ريبود وحان سكة ديسا ولو كل ماي وسير كعدالة جمهورية سومالان عبد الغني محمود عطية ووسير كعدالة سومالان وسير هرت مغرسة كسودو ورسيقة توقهر توقهر ونكو كلاني لندن هيترو وحانو قم بهاد علنية كلان كيغاس وشعلا استينو قادو ور أدبانو ما يسنتين دمانتين شغالوينها توهر وسير عديقة مدن واحد وسير كعدالة ووسارده ومجوين وسارده سومالان مدام القرصور هي كمسؤول تاي بل انت هنا اقلين وسارده هذا يو وحياله انت هاتشوكتي عاد كقبطي ان هدري مكا هيترو اياد كسي دولة صدال كي بادو سيجيدة ان بل محاهي دو تشيدة دا سعودال كاقا عدو تميد دل كان انجريسك وسؤال واناكسن وحاورتها مركو قورسة كسو امني دل كان جمرود سومالان صدع يتبك النوفمبا waxaan imanay London dadna waxaan ugu gudubnay in ka walish ama Cardiff waxyaalaha anagii waxaan ahayn wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xilaliya guud ee qaranka iyo la taliyaha wasiirkaas waxaan u imanay shaqo qaran oo doonaynay inaan u qabano jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca markii koowaad waxaan la kulanay Foreign Ministerka walish markii labaadna waxaan la kulanay assembly markii xigtan waxaan tahay walish saan ugu dabaqno saa u shaqeynaya aan ku eegana dabaqno aan uga faa'iideysano waxaan markii dabana hadana way manay London waxaan la kulanay gurtidii amba hooriski wasiir wasi wanaagsan waxyaalo badan baa ku qabsomay hadii dalkeenu noqono iyo wasaaradaadi wasaarada wasaarad aad muguwayn wasaarada garsoorka iyo cadaalada ee ka masuula bal intii xilka aad haysay muddi gaabnayd waxa ku qabsomay waxa weeyaan wasaaradu waa wasaarada cadaalada jamhuuriyadda Soomaaliland waa saa shaqtay wasaarad ballaaran horta markii ugu horeysa waxa weeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa qabsataa saddex qaybood ka xukuumad ahaan waxa weeyaan waa fulintii iyo garsoorkii iyo xeer dejintii horta markii kooda waxaa muhiim in la ogaado in garsoorku madax banaan yahay wasaaradda cadaaladuna ay qaybtii fulinta ka mid tahay kuna ilaalinaysa garsoorkaasi inuu shaqadoodii qabsadeen iyo in kale oo uga mas'uul tahay qaybtii fulinta ka warhayntooda waxa weeyaan saa la socoto garsoorkeena amba baaxadda garsoorku waa baax aad iyo aad u ballaaran oo xeerlaantii maxkamaddu qaybsamaan waxaa jooga guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyi guud ee qaranka oo labaduba ay yihiin laba nin oo aqoon leh sida la socoto guddoomiyaha maxkamadda sare bishii November ama October dhamaadkeedii iyo November horaanteedii waxay mareen dhamaan waxa weeyaan maxkamadda sare xubnaha maxkamadda sare ku jiray guddidaas waxay mareen dhamaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo u guurgalaya inay ka war hayaan cadaaladda si u socoto kii u baahan in loo fudeyo wax aan soo gaari karin magaaladii Hargeysa ama caasimada halkiisa xukunkii ugu fuliyaan waxaan oran karaa waa halkii ugu wanaagsanayd ay abid ay gaadho Soomaaliland qasoor inay marayso si wanaagsan ay u qabteen haddaan u soo jeesano dhankii xabsiyadii jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha inay noqdaan meel ay ka dhaxlaan wax xun ee wayna noqdaan meel asluub wanaag ay kala soo noqdaan waxaan sameeyay xabsi ay gacanteeda ku qabsatay jamhuuriyadda Soomaaliland oo inaga baxday 1.6 million ay naga baxday oo cid kale naga caawinay ee aynu ku dhisanay xoogeena iyo cashuurtii oo umadeen ka qaadnay waana xabsiga ku yaala gobolka Togdheer khaasatan magaalada Burco waxaan iyadona aanu bixinay oo miisaaniyadeena ka saarnay sanadkan ruban milyoon oo aanu ku ballaarinayna xabsiga Gabiley waxaan sidoo kale aan isaguna aan wax ka qabanay ama ballaarin ku sameynay xabsiga Garadag waxaanu xabsiga qolon miisaaniyadeena ugu jiray wax ka qabanay oo ugu talagalnay in wax laga qabto xabsiga Boormo oo kiisa cusub waxaan oran karaa waxa weeyaan dawladdu wax ballaaran oo cadaaladeed ku talaabstay hadaan tusaale ku soo qaato kale nootaayinka oo ah Kaatib Cadli waxaan bilownay in warqadda ay isticmaalayaan aan u ka dhignay insha Allah sanadka cusub gudihiisa aan dabayaaqada sanadkan in inay isticmaalaan hal warqad ka jooga ergaaba
ilaa ka jooga gobolka awdo amba salal laakiin gobolka awdo baa ugu dambeeyay ma ugu dambeysa waxa weeye ka inta joogta waxaan doonaa hal warqad oo kaliya in isticmaalaan oo kasoo baxda madbacada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waana wax qabad wax ku ool ah loo oran karo waa la gaaray madam markii ugu horeysay ayagu naga codsadeen hal shay oo maxay ahayd in mideeya in sababtoo ah waxa jira waxyaalo foojiriyo la sameeyo kan markaa insha Allah waxaan ku dadaalnay inaan wixiini iyo madbacadeena qaranka aan ka faa'iideysano waxaan leenahay inaan siino dadyooga mid kale hadaan waxaan siina dadyooga sabool qaran sabool oo ki qofkii aan kari karin aanu ka bixino hadaan soo qaadno kabcinta ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland aqoontooda waxaanu sameeyney UNODC baa naga caawisay waxbadaro aqooneed waxaanu ku dadaalnay inaan xiriir badan la sameeyno oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tagay safarkiisii koowaad Djibouti ilaaqaad wanaagsan buu noo soo sameeyay kadib waxa bilaabantay anigii wasaaradeeda dhigeeda ah ee wasaaradda cadaaladda ee Djibouti iyo wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay iswaydaarsadaan aqoon iswaydaarsi dhanka ciidanka asluubta waxaanu qaadnay ciidan asluubeed oo Soomaaliland oo ka kooban 10 sarkaal oo ciidanka asluubta waxayna doobula ay wax ku baranayeen imika axada haduu la yiraahdo ay qalinjibintoodii dhacaysa bisha ahayd marka iyaguna way noo iman doonaa haduu la yiraahdo marka waxaan halkan lagu soo koobi karo maaha waxaan wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland aanu qabanay intaanu joogay aan wasiirka wasaaradda cadaaladaha taas sheegtaa baan deel madinayo wax badan laakiin meel baan istul taagayaa aad ka dhawaajisay wax sheegtay in aydan doonin in dhaqan xumi dadku ay kala soo baxaan xabsiyada waa mid aad u muhiim ah waxaagu tala gashan dadka xirfad in aadeen ruuxde madama aan dil ama wax weyn loo haysan ruuxa dambiyada yar loo haysto magu tala gashan xirfad ruuxu kala soo baxo meeshan waxaaba ku cadeey markii koowaadba waxyaala safarkayaga aan halkan u imanay in xabsiyada caalamka kale sida Alla si u shaqeeyaan aan wax ka soo kororsano misalna xabsigan back prison ee Wales ku yaala Cardiff waxa weeyaan qofkii farsamo gacmeedna uu bartaa academy-na uu bartaa oo bachelor iyo master heer la qofku bartu gaaray marka tii baan insha Allah imkana sanadka cusub ama qorshaha cusub inaan fulino insha Allah aan ku rajaynayna insha Allah ama ku tala jirna insha Allah waan suroobi waan nala arki doonta hadii la yiraahdo kulli amid way gaabato imka deed diyaarada inay xoba kaarsaneen in waxa aan doonayaa bal in aad aan barnaamijka waraysto kulli waxa tahay wasiirka ugu horeeyay ee cadaaladda qabta ee barnaamij joogto ah sameeya oo uu kaala uu professor R uu kaala qayb qaadanayo taasoo ah dadka in la baro maxaad xaq u leedahay iyo maxaa xaq lagu leeyahay barnaamijka bal ha ku idii maraya barnaamijkan waxa weey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland bishii January 2018 ayuu xusay xeer liraada xeer nidaamiyadeed uu kala dhaxaynaya xukuumadda iyo hay'adaha qodob kamid ah wuxuu sheegayaa oo xeer nidaamiyuhu sheegayaa wasaarad walba amba hay'ad walba waxyaalaha laga rabo inay qabato waxa weeyaan qodob kamid ah qodobkayaga amba farqad kamid ah qodobkayaga marka laga yimaado farqooyinkiisa mid kamid ah ayaa wuxuu sheegayaa in aan dadka aanu barno wacyigelin sameyno amba ka hortagid dhibaatooyinka amba dambiyada sidana si looga hortagi kara ayaa imaanaysa waxa looga hortagi karaa in horta qofku barto marka koowaad xaq u leeyahay marka qofku garto wax xaq looga leeyahay wuxuu garanayaa dhibaatada ka dambeysa ee ku dhici karta haduu xadka u dhaafo dadna waxaanu nasiyay dadkii weynaad fahansiisaan waxaanu bilownay inaanu barofasor mubaarak R u yeerno aan odhanno waxa weeyaan waxa noo tabisaa barnaamijka ah baro xuquuqdaada amba wax xaq lagu leeyahay wax xaq lagaaga leeyahay muwaadin baro dadna qofkii markuu ka faa'iideysto ummada ka faa'iideysto dhowr TV oo Soomaaliland ayuu ka baxaa wax naga soo noqday falcelin wanaagsan oo sida adigu waad sheegaysid waa deewaadiga arkay oo waxyaalaha markaad markaan madaxa
gaabi kam tahay marka insha Allah isagana waan si balaadin doona maalmo maalka dambeysa waxana jecelay in dad badan ka faa'iideysteen tii wasiir ee kulli nabad ee wareysiga wareysid kan dheer oo taariikh nololeedkaagi iyo waxa soo dhan ee ku soo koobi doono oo kulli yelan doona insha Allah mar dambe is aragnay madama ay kadi saahid in bal ee bulshada ee soo ee Soomaaliland in ee dalki joogta in adigu xaq cadaalada fariin u diraya maxay tahay fariintaada wareysiga ku soo gabagabeynaysa sidaad sheegtay wasiir shuruum la tacaluqayo qof walba waxan jalaan laha inuu barto wax xaq lagu leeyahay iyo wax xaq lagu lahayn markuu barto cadaaladu way sugnaanaysa waxa uu dhibaato badan ay imaan qofkiina soo gaarmayso dawladdiina laga cabo maayo marka waxa weeyaan inshaallaah bismillaah kariim nin walba waxan leeyahay dawladdiinu waa dawlad cadaalad mar walba inay fududeyso u diyaar ah idinkuna dadyo waxa bartaan waxa aqoontayna aan kordhino oo aanu baran cilmiga oo ah cilmiga barnaamijyada ka baxa imiga wasaaradda imiga golayaasha dastuurku waxay ummadii baraysaa dastuurki waxaan anaguna baranaa shuruucdii maxkamadihii wax xaq lagu lahayn waxaan laga lahaa marka waxaan leenahay la socda shuruucda dalka u yaala si aynu u gaarno meelaha caalamka amba caalamka luula ay marayaan haduu la yiraahdo waad mahadsan tahay waqtigeeda waqti aad haynin wareysiga aad toge herar ahaan siisay wahab iyo togo hera dhamaantiinba aad baan idinka mahadnaqaynaa insha Allah waxaan jeclahay inaad dadkiina iyo dalkiinaba wax manfac iyo wanaag u leh inay u soo gudbisaan kana ilaalisaan wixii dhibaato u geysanaya dalkiina iyo dadkiina.